فيلم كان محلق فيلم وترجمه كان محلق وترجمه استوديو فام بروتش استوديو فام بروتش مقديشو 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 lallana saddex qofood kale ayuu la socdaa Hyderabad Bangalore ilaa iyo Bombay asaga ayaa hubkiisa iyo daroogadiisa la kala gadaa qofkii ka hor imaadana isbitaalka ahaado ama askari kale ahaado wuu khaarijinayaa sidaas darteeda aniga waxaan rabaa failkan inaan adiga ku dhiibo sababtoo ah sidigeyga ayaa tahay adiga xumaankaaga filayo weliba waxaa ku jira wasiirada asaga garabka siinayaan oo dhan marka aniga kalsooni buuxda ayaan kugu qabaa saas darteed ayaan filka ku dhiyo wallahi faan barojo dhan horta waa aaday shaqadaad ula dhacan kowda ka war haddaa ciyaalka iyo halkaas geyno oo ree faan barojo ay ku biiraan niyaho sidaa maaha dadkan aniga haddii aan meeshan ka ordo waxaa laga yaabaa shirqool kale inay ii dhigaan sababtoo ah hadda indheega iyo indhooda markuu isku dhacayo xogaan oo iga madayaan allora saas daytaa marka xaggan kugu sugeynaa intee adiga maanta ogtaa maanta walaaltinimada waahelmaaaelmaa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 
bintuu hooyaabtiyo xirtay anigana aad ii xirno waahay guru awla hadda waxaa la taagan yahay xilligii aad hawshaada qabsan lahayd waxaan kaa rabaa mumbai inay qaraxeeda kaco oy isqabsato oo la yaabo waxbaha ka cabsanin walaal waxaan ku tusayaa bumbay inay dhahdo oo qarax ka dhacdo qaraxa intuu tusan dhicin ka hor robert iyo shakiil waxay aadayaan nebaal walaalkay igana dubay ayuu aadayaa raguwa adiga iyo saaxiibkaane waxaad aadaysiin maleeshiya aniga ma bixi karo hooyadii ayaa jirin ayadaa ii yeertay waan baxayaa okay waaya iska bax ilan waa hooyo macaane raguw mid ayaan kuu sheegayaa yaysan dhicin qof dambe inaad aaminta baleenkeennana ma rabo inuu qof kale ogaado haddaba ogow walaal walaalaha kaayar ninkan ayaad ugu kalsoon tahay soo moogid ninkan inuu xeeraami oo khiyaanolah uu yahay tartiib adiga eena isdeji ninka joornaalista waa ma aamusaaya aniga ee waxaan kaa rabaa inaad tamilkiisii asigaba aad u dhammaysid midna uu kaa rashmi rashmi
xaaninkaygi maxaa kugu dhacay? walaalkaa wuu qiyaanay. caddaynta aan siiyey aniga inuu dowladda u geeyi ma heno, ninkaas lalan la dhahay ayuu idhiyay. marka waxaa macquule mar walba inaynu soo weeraraan nafteen halis ayay ku jirtaa. marka ciyaalkan rabaynu arkeen. wiilkaygi raja, hadalkaygi si fiican u dhegeyso. aniga dalkayga waan usoo argamay, waxaana rabaa dalkayga dartiisa inaan u dhinto. aniga rajada ugu dambaysay adiga ayaa kaa dhigtay. hooyada iyo walaashaana maanta kadib adiga ayaa ka mas-uul ah. aabu waxaad sheegoos ana wiil ma fahmine. gebisooladan wadataa oo maan raacdid adigana. aniga maanta inaan isdifaaco ama ayaga inaan dilay noqone, adiga iska bax. nikiina caruurteyda soo baxdal. hooyo, cajalkii aabihiidii baa iga dhacay. suka haddaan soo qabanaya. warkaale, warkaale. aboowe, aboowe, ayay tegin. hayriso aabbahaaga caddaynta io xafidu ku yidhi soomaa damaa arkay aawatii kale keen iso. yariiso oday afar cunug wata maa aragta wariyaa ii sheeg hadal adaan kula hadlaya. hey wekiyo banaankii imaaw.
حجر ام حسن ميسن سايب تام حكو قديد تور بو شان صوصا ارتي بيلك يعني انسكا برو مكاني غان اسكا اهي بيران كو شخيستا الماء والدين تودني بمبال وخرحي والدين اغاما واي اني الها ايسو ديري مارك اتابرتاي اضوغا ابي ويدلن ويدي ابي ويدلن نانا يعيدين كيس اياتلن قالقاغا والدين تاد مدمينين ديبه بامباي دان ساني وبابيين والدين تي كاناي دلدلين مركا اني وخان كو ديلا الهي كدي الهك جاسي هاي ايغاركي ادير قواس اني غانتيد ايا كوليا ادير وانا سيده لغما يابو ميل وربو جوغا وكرادينيا بلم واي ايغاركيغا قالقاغا مديليسيد انا غرب قصي هايو إلا نفتا إيجاد ديسان كو إيري سيدا أدا سعوتان بريهان برعا دوي كسو بضطة يدربات shirkaanna waxaan u qabanay inaan ka hadalno arintaas darteeda waxaan rabnaa inaan ka hortagno dadka ka soo horjeeda dawladda qaraxaan hadda anagana qaraxaas waan barnay waxaan ogaanay inuu ahaa mid shil ah sababtoo ah qolka shirka ka dhacay qolka kale markaan barnay waxaan ka helnay mabaaliyo iyo waxyaabo badan qaraxa marka ayagoo waxyaabaha qarax sameeyay ayaa soo dhacay meesha qarax ayaa ka dhacay laakiin nana ciidankiisa qaaska ah wuxuu diray Malaysia Robert iyo ninka liiraa Shakil laakiin qaraxaasi waxa ku dhintay dad fara badan guruna uu ku dhaamay guru hadii aynu baarno qaraxa soo warbixinta sameeyay karnaa anaga maya waxa xumahay guru anaga nolol ugu ma tagen isbitaalka ayuu ku geeriyooday aliri cadantina ma shaayay ku baabaday saacwo aniga hol dhib badan ayay dhiibtay sidaas darteed soomaa waxaan lacag badan ku siinay bambay oo lacag ayaa kala furto bye qaraxan hadda sameyn doon sali amruna igu sii Robert Shakir ii nana gudbud bay ku jiraan aniga ka soo saaray Hyderabadna keenaya sirdoonka Malaysia aniga ayaa la hadlaya garab ayaynu ku siinayaa hooshaada wado igu halay taliye inta aan hooshaan ku gudu jirno sir ayaynu ahanaysaa oo qaraxa araxi anaga waa maqalni ninkan ku war lambur inuu soo socdo ka warabay waa marka ugu horeysa oo naana armiisna soo gaaraan hadda waa in aanaga wax ka qabanaa dilaayo dilaaya ku dambayay dhe anaga aan ku duugeyno walaal ninkaan adiga iyo Robert ayuu baaritaan idinku hayaa anagana waan soo qabanay حد يا دادي ارميها لما حتك بارسة من جاسوسة تا وريا دون فاريو قعنت انت تقادي ستورتا والله فيريا نينك ورطا دا تاقا ياسيهي قعن لعان انا قريقا مكا عبسي ستميها وريا هوي دي هدي انكو ديرو يا كاعليني يا اسكواليني ايش يا قريا wariya duqiyo dadadaan aragnay ugu deyna maahane maxaa tari kartaa ii sheeg amas xayawaan yahow yaa adiga nasiib ayaa leedahay qof adreskiisa weydiin haddaad weydiisana adiga adreskaaga weynaysa waa ballan aan ku dhaa wariya mi maqle maradka ka dhawriya aha wariga fuq halkan ayaa laga qaadayaa meedkiisa ninka asheegaysa ishig hagun jooga
adna kuma tahay duriya qofkan ayaa su'aasha ka taagantaa muuqifkan meeshaan u yimid ayaa su'aasha ayaa ka taagantaa midan cafin doonaa ayaa su'aasha ka taagantaa hore ayaan kugu sheegay ciwaan dad ha weydiinayaan ku dhahaa dad weydiisana duriya nolosha ku qabta ninkan shado wayanahay ragu dhamm wiilkiisi yaraa tanna waa idiin bilaaw
You can touch, but you can't feel. You can feel, but you can't see. Oh no, he's the shadow. You can see, but you can't touch. You can touch, but you can't feel. You can feel, but you can't see. Oh no, he's the shadow. Taliya kusodo Kuala Lumpur. Ani wahana isbatore madukulu. Ninkan wa tukulu wa kwegin. Idigis isbatore madukulu. Wahan karaba. Nana yidin kisa. Nana di melku ogalay ana be maror khor sagar soo qabalay shakil mu dhamaan inuu arintiisa tan waa dhamaahay nana dilankiisa igu soo wareeji waxaan ka wadaa warbixin waxaad ka haysaa waraaqaha igu soo wareeji mid kale hadii aad warbixin saayda aad ka heshaan marhaba tan soo xarir tribasi soo dhawaa minku min ka waa shaah abbas iska dib tali marhaba barre oo baas barka ayo kana waxaad agadeysaa heerada baad adiga oo waliba arday ah waa dogta shakiil ayaan dirnay wuuna ku guul daraysa hawshii aanu dirnay waana la dilay cidda dishana ilaa hadda ma ogin baaritaan ayaana haynaa waa ogtahay haddaad fursad heshana looma baahna inaad naga beer darayso waa inaa hawsha sideeda u gurtaa askariga ninka walaalkeena xirtay sidee baan ka yeelnaa ii sheeg muhiimaddana askarigiina dishid maaha waa in rabbad aad soo daysa ciidanka askarta dhan laah daa rabtid laakiin ma la rab arrintan annagoon wax qabannaana inay gaarto ma fahantay waa in ugu horeyn aad wax qabataa markaas ayaanaanaa loo sheegi karaa igarkii arrin xunan ku haayaa ninka robert la dhaahda adradios isbatoro xunan xeri waxaa la geeyay weliba xabsi oo ayagoo dhanbu kombyuutar ku shaqeeyaan saliyila marka tala keen ba adiga jeelka dhexdiisa ayaan aniga wax walba ku qabsanaa adiga iska dhig tali robert gacanta ayaan ku dhigin 2 oktoobar intaan la gaarin waa inaad inta keentaa diyaarad u qaasa ayaan soo saarayaa middeeda kale naana iyo ciidankiisa nin baa raadsanoyo ee is ilaali isuna badnaa adiga waaye tali waa kaasi bilowniga waa bixii ka waran koobaanba ka saaya kan isdhaafeeqe funaan caanan aan wala yaqaanaa intay u dini danoodi waraa waa fanaaye dhaaf taliyow ninka robert la dhahay gacanteena ku jiraa naana kooxdiisa intayna soo weerarin maan indii waxa welna ninka aaba haddii dib loo geysta ka waran shadow shakiil ninkii dilay oo haddana adiga kuu socdo yaa ku soo diray isheeg bal aniga cidii ma soo dirtay cidna uma shaqeeyo ee danteeda keliya ayaan u shaqeeyaa dagaalkan waxaan kugu bilaabaa aniga yaraanteeda ilaa haddana ku daba socdaa naana iyo dabadhiliftiisoo dhan waa baabiinaya allore raguu raabiilkiisa adiga waaye Oh,
warnaanaha ku dhuntii shek warnaanaha bay badda maleeshiya oo ku raaxaysanaya wax aa ka qaadi kartid maal adigan ku dilaa war intaadan aniga ii dirin aniga ayaaba adiga kuu diraayaba aakhiro halkan markaan ka tag yaa yimid yaa imaaha meeshaan hal nina imaaday laakiin yaya tali ciidan keenu ka mid yaha ninkan xayawaan lakiin waa shado ismi tore albaab aadan ii xira degdega la xiro adiga anigii soo raac idinkina inta ka baxa laakiin anaga askarigan saan u timaday dheer anaga ma balireene shado waa umaleha istaag shado hay u kalifin xabad inaan kugu rido waa inaad istaagtaa askari aad ayaad umaadsan tahay operationkiigan waad ii fududaysay haye shado magacayga ma aadan hareer marin waxaan kuu sheegaa cadowga adiga leedahay cadowgayga waa hal marka orodo adiga intay isaga raaxayso cadowginana aniga ka aanan lisaayo dambiile noocaag oo kale ah ilaa aan garfan kaga hubsado aniga ma nasanaayo wayna kulmi doonaa waan rabaa roob baa lagu waayay waan riyooday harumooda waa la waayay shado waa shanta ku dhigana weli lama sheegin argaane nin saaxiibkayga hadda warbixin isoo siiyey aniga naana dadkiisa diyaara khaasa inay meeshaan ku imahooyiin taasaan ku haayaa ma xuma laakiin sidee ku aqoonsan karnaa waxbaa ka cabsan gabirtaas anaa kasaa ninkaan soo socdayaa waay ninkaana adiga makaanig ma aragtay faryaamana waa ninkaan mujada waxaa waaye waxaa la yidhahdaa doctorka cusug magaciisa doctor garmuufaa la yidhahdaa wejigiisa haddaa aragto dhakhtarba mooya ka macnaha waxaa waaye wuxuu eegay shactirole macnaha shactirole mataqaanaberli waa liirii cooya may aniga buul eelay ma iigu celiye siimise way doctor garmuuf haddii la dhaho aniga waa idin duceeha arjoojiya joojiya khiyaasada idinka madubala aawi jarjaraney qurux loogaan markii ka tagtay inteed aaddaad ii sheeg aniga walaalkay wuxuu idhahay markaa meesha tagtay isoo wac anigana sidii ayaan ku wacay walaalkaaga asaabiga fikrow saamiya maxaas ku yiri ii sheegba walaalkay wuxuu idhahay wiil aad kuu jecel ayaa meesha kuugu imaanaayo markaad adiga meesha tagtay markaa aniga walaalkaaga warkiisa miy aqan fiicin sababtoo ah walaalkay wuxuu idhaha wiilkaas aaduu ku jecelaya waxaan malayna inuu ii guuray ha isku dayin aniga inaa isa sabato sababtoo ah meeshaan shaqaan u imaanay anaga shaqada inaan qaabana waaye walaalkayga idhahay habartay idhahay adoogaya idhahay abtigeyga idhahay adeerkayga idhahay wax dhan ba aniga ma rabo anigayga amar qaata waa maqasheeg maxaan iska baaraa cudur maan qaba aniga seebay baaritaanka maxaa lagaaga sheegay wax ma liiga sheegin shidhe jarjarnay camoon walaalka u sheeg ninka isoo dirta jonas ikee marabi leh makasta afarta geesna booliisa naga joogo odika kala baxa hal isqaybsiya
inkaar aruurtaad astagumeed waa tanaa gurigeena iska fadhin shaado raadisan hollay demashabiyadigaabsan waa qabanaynaa mudan ma dhukulo ninka asaga mano imahana ikhaba ikhaba masku dhahaadi seebay ninka aboo ninka aboo jogs wax yar dhegeysa bad aboo ninka waye ninka aqoon ma u leedahay magaciisa sama taqaanaa seesa ku fahmay sayaasi allaha isaga jaakad gududan uu wataa waxaa macquul inuu hadiidii wada aniga sayaasi magac xun waayba kaas ma uu ku anfacay saaxiibe sayaasi khatar waaya nin jiro waayaan ku dhahay maya ani kuma wicin alor waad isku buuqsan tahay inaa ii wacda xataa waa iluudaya maxaa buuq kira maxaad ahay adiga hadiid ma isii leeno maxaa ku dhaa baashada bac ugu soo bixi alla yaabtaa kuu sheega ahaan ku dhahay muxuu yahay ii sheeg doctorkii driskeen ahaa ayaana leeshii soo aaday ciwaankaaga ayaana soo siiya aniga waaba yaaba doctorka maxaad ciwaankayga u soo siisa adiga aniga ma siinin ee asigaa ii yimid oo ii weydiiyey ma duunaa see la socotaaye okay aniga ma dubaala waanu dul qaadan karaa laakiin doctorkaas hadduu soo galo aniga meydkayga ayaa la qaadaya sababtoo war ugu dilaya hay bartaab anaa igogosoosaay waxa moosamo waaba kana su-aal waa ku imaaa ha doctor waan ku salaama dubaala kaale bindu la hadal waan ku salaamay ha mandu waan ku salaamay walaashay intaan diyaarad saara macmacaanka ninkaaga igu soo dhiibto anagana waa ku baashaa imaanayo qof waan la hor usoo kaxaysanaydhana laga soo tirtir ana waa waalimiyay dhihi ade rooseeta mabasatidiis ay ku ogaata ay bartaab seeda guriweyna degantaa beeseebay ninkaan marka laga reebo mudana haleena kale waa jiraan maxaliga reeba adiga ijaaraa lagaa rabaa dabaalyo fiiri abo toban beri aan kula joogaynaa si fiican inaa imarti sortidaan rabaa doctor gormu fadin anna waxaan ku taraa beri okay waa daalintiin xoogaa bal nasta muduu adina ordo maso abo adi qolkaaga keebay waa kee qolkayga okay ardaydayda waad ogtihiin doctor gormuufa in la dhaho meeshaana waxaanu imid in idin tababaro tababarkana wuxuu ka mid yahay meedadka ayaa la kala dhigdhigayaa waa la jarjarayaa baabuur la kala dhigdhigaya ma arkino hadda meedadka la kala dhigdhigaa diyaar garooba isla haddeertaan ayaan hol bilaabin waxay radika dhaktarku taga anigana qoftaana sooraal gelinaan ku soo cabaya doctor almar walaalkay maduu ha walaal shaqa ayaan ku jiray sayaasi mis aragteen adiga uu soo baxay sayaasen ha waa is aragnaa aniga isaga laakiin walaashay adi see ku fahamta ninka ii sheeg bal maxaa dhacday midabay dhegayso ninkaas aad uu kaaga helay marka inaad ku dheesho lama rabo si fiican usoo dhaway oo qurxoon hay walaal aka cabsan si fiican ayaan usoo dhawaynayaa maxaa waa maadaama inta aan kugu arkay xoogaa yes mudane mid waa ku salaami saan dhehbe meydka maxuu ku arsanaa meyd ma soo dha war ma ursooye energiyan ka qaada wayaa meydka seeba badana kiyaa soo laabtay waa kay fiiri xoogaa waan ku dhihi lahaa xoogaa maxaa keeni kan inta daraad gaduudsi ugaada maanta cadaa dakhtar waay dakhtar muu eka kan actarasu ekyah
ديتوري كالي ما انت دم بعدان كسوغاي كالي كالي ما حا او عوسا اسكا داف ادي واش الخول رباي نك كالي ابو كالي ميت كسي لو خلاي نكو بران ربا ناكل شمي هاي نما اوغاو يا ميدا لا كلا ديك ديغا مركا حسوح مركي ارك دوي جي سيا تسي وي جي سوي تسي ميت ك اني اي سوفيرين ميت كفيري داي ابو اركوبا ميري ميت ك انت زنا هذا نعرض مايا انيكا ميت فر بدل انسو اركي لكن ميت صح وحن وي جي سي افوري ويلي جاي مع اكن مركا مفهوم ما هو تاك انت شاك نكمل الدرمسه وي دي طاري ميت كنو سو ريجي ميت عاد ما موجودو غانغستر وين ساين نكان وعم خلصا غانغستر وين ادي تاي ميت كان ان لجرجر لا غتغ مال راو وعلى ربا لجرجر لسكو سو العليو حبته غورايت ماشي اي كو دحدينا شيك دا لا ربا اديغا شاك انت يقول علي حبته شاك واكنا سانا لو عموسا مجدد روزت تريول اسكسا نيكن دانكي صاحبتكم مدعن اي واخا كو دحا وفير دكتور ريسيغر انتس بايبه يا هاي حبه سته حبه كو دحدي تان او راس انت كو دحدي ان اي شيء تدان ربا نيكن سته حبكم مدعن اي واخا كو دحدي شن حبه لبا حبه لبدي شن لوقو دايا لوقو دفتي انتس واي صح واي حبه ونها لوقو دفتي حبت كان قبك ترى صحيح صحيح مدك كره واحد لوغو علي اسلو ودني نيكاس نروح استعمالها ما شاء الله اوكي وي سايلنس صح واو سايلنس يبان كويري قال نيك واحد دلبا امو اسي هيبا سيري لا وعن وجيك لا وعن وجيك سكيلا لا مرقين يدك واكو خصبن تا هنا شيك تسوي دا وع واي واكو جالا نيكا مهم دغ حيا كو دعي وانا وقتي هوري مودنا وحن ساقل لك كارون وي وحول بس حوايا كم مقوق عن تقل أدي خطرات هاي مقوق وصعبين لك صعبين لك وصعبية مودنا بس هاي ميت كان خاتك المجلس كل عدد مروك تان عمل معركة تاني ذكي مودنا فيري كان أهلا دوركو كو أركي نمو أكو نفت الكيسي أساقي ما هو أوي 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 أبوتي جوكي هذي هو أخوان سيدان سو سوكشي أنتوك ميهي هي كالي يم ترلخ ما تاي هذي كالي أوي دكتور يزبط كجري يا أوه رالله رالله دكتور نكاس أنا كسا يروي يا أنا كسا وأكوانة كوانة إيه خانانك كالي كالي يا تال أنا كا سياسي على مدو مالا إيربوركي وبلمسي وحين هذا جاك كذي سو خالد جاك كذي نوالة يا حذي كبعدي سو تاجنا أو تاجنا أو سوي واوي إزبطور أنا نكان توس ليك يا كوري مكساي مبجينة وات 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 كي يوم كوري سان ماين نكيم ماني دوبي ورما تخانا كان ادي سياسين اسياي كان كلن ياوا شوكوي ادي لك اساس اوكتاي مسكين كما عبولس وديبي ده هان هورتيس دفنا جوجا نك انا جعل من كان وحسروا انس بيبان كو خاطو كاسا وابد روزيتاس بكتر تري سياسه ادي صاحب قعنا كو تاغان كو انا قدر قعن وين كو تاغ تر ايات وا ايغا ياوس انيغا ولا ديغيسو انيغا سياسي ليميرا ما قعن لهنا تو شايغ صار وا رونتي سياسي ما توكواي وريو توك تم بهدا تر اسك جران كو لهي كرو كاسي نادي قدر اي صحوه ما يركا دكتور او شكيميا انا ما كاسيا مدو نكان وعسيمت انا انس اباصه لكن انت اباصنا باصه اسغا مي خان Gola, gola, na dil dola, kano chad.
walaal ninka shakiilaha waxaa dil isbatooraa robertna isaga ayaa gacanta ku hayo jeelka ayuu ku jiraa marka wixii laga samayn lahaa adiga ayaan go'aankaa sugaynaa waxaadan adiga ogeen ayaan aniga ogahay ninkana waxaa lagu dhex dilay xabsiga dhexdiisa fariisan waa laga heli karaa ninkaas middaas aaday wadagtaa walaal isbatooraasna waa mid gaadgaatan yaqaana marka annaga mar mrbaabuurtii dalba Thank you.
waxaan doonayaa gurmad. Shadow stack. Uriya yana toogina ninki nolola ku doonaya. Uriya dig bin aadiga soo maran. Shadow stack. Maanta gacanteeda ku jirtaa. Ma baahsan kartid. Shadow. Shadow stack. مش مسروة سي عمله دين عبح اردين عم بلف بركي مال اسكو دين تمسوهي بابور كي كوركي سمالو ديما هاي is there any problem والمجير والمجير الله باي كالي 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 دكتور خطرات يا ابو اموس دكتور خوانو في عنا دكتور والله خطرات ابا دكتور ميد لي اول احنا نبر جرت لك هذا من نولا نو كان دنيا والله قعنا كو جاهل هذا كان واقف سوبر سيو دكتور ما تصنت اقول ايه قد ما لو كاري كرا دكتور بلان في عنا شل اس اي سان انا نيكا واقف صدا يا ابو خطرات سوري دكتور يا ابو كالي ووري نك داوع واي ارض ايدك داوود اي كينا فيري معو ديغو بخي واي نك اخ تورك خمرو عبي بابور كو جوكو زيادنا والله بلا بنت يا مرتي ادو لا خالو سايو سوكر داي فيري ايدك نك داوع او هلي سو بوليس كان ورغلينو يا فيري هذا بوليس امانه نك انا اسبيتال كان لغينا دكتور كان مال خيره يور يور دكتور ماليسي انا ما تقناه قفكي قف دي لو حوا ايد اومن هاي مارتا حبسي لغينا دلتو دور شقدان ما قف قرب كو سيين خفي قرب كو سي مال اذا كان وني توغا ما لكن مركان هدي لي بو يا سيبا وا كو توغا انا نين كان مدلين نين كان وا حوا اسقو قاوا عن اسباورغي كو سوكر دحاي اوغيغا انا باكور له بو هاي نين هرتو كاير توغا انا كي بولنس كا كو شيغينا برتاب عطا او شيغينا وني توغا بوليس الا وا على ما ابو كو توغا لا اله الا الله ليش يقدهد قد اود كلها ملها اوقف دلي كرتو اي وحن او بشكي قبا سدح قفوت وا جون اي بال اي جيكي وحن املينايا ان شادو كرف سينايا هل كان محمد نو يتادق هوش انا هين واد ابدين نظام اي حير اي شرع اي لاده وانا شيني بلانتر وا ايغا بخدين سدح دين ان كمده ايا سبب هاي ولالكينو دنتو مرك وحن ايدين كربا ان اد اي شيكتان قفك شادو كرف سينايا iska soo saar sidii anagu maantaasad magu yirti ha inta saayay ku yare iska soo saarayna idin leey anaga mid umad uu qaadan karno go ninka hadalkiisa waarun waadna naga shakisay anaga waxaad noo shakisay inaan walaalkaaga aan dilnay maadaama aad naga shakisay wax si xeel mana dhaxmareysa anaga
walaal laala booliska ayaa qaaday isbitaalka ayay geeyeen xabadiina waa laga saaray khatartan uu ka baxay hadda maxaan samaynaa noo sheeg adiga ayaan go'aankaa sugaynaa waxaan sugaynaa ilaa uu ka caafimaado maxaa yeelay waxaan ka ogaanaynaa ninka annaga weerarka nagu haayo waa kana muddo afar saacad ziifa ilaa haddana ma soo kicin israaxiswaxaan u malaynaa aniga ninkaas inuu kooma gale ka warne booliiskan aday ku raadsanayaane abo waa kutuuga saasa igina nixnin waa yeelan ah wadna igilaa maskiinkan aniga waa igu soo kordhacay adindhoy ma bii aminoosii miya doctore beejka fanbaroja dhigi sheekadaada dhan kaali arag meekha laag meekh commentisa la soo saara akhligaada waa diida naga aamusi aki ninka hadal badan idina ninka wax qurcaan la yaabanahay aniga aan waxaa umalayaa gabartana ciida ay ka heshaa adiga wax kugu dhaca ma ogid miya eediga raalehaya eed a ani maa eedada ana war ifiri eedada maan kula ekaha aniga se eedii dhehe markaba iga raalaha eeda aniga caloosha ee xanuunasa baaya haysano wili eed eed ma wali sidoosa dtore gacanaan kuu taagay nin dowladda dhan raadsanayso adiga maskaxdiisa inta badasha ee haddana halkan ku soo xaraysatay niyo maxaa xariif tahay gacanaan kuu taagayeed aniga caanaan rabaano waa ku baryaa kaal ii keen intii mao kaal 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 something is terribly wrong let's take him to hospital ninkaan maskaxdiis way maqan tahay wax uu ku dhashtayna maaya masaskaarti asiga marka waa in hadda lagu dadaa hore u dhacdo be dhibka asiga uu qabo ka gaarasho ayay leedahay laakiin hadda haddii lagu sii dayo dhibku uu sii ballaaranaya maskaxdiisina way tegaysaa waana arrin oo halis sida ugu dhaqsiyaha badan waa in wax waxaa lama loo helaamiya tutore dabcan waxbaa laga qaban karaa laakiin waxaa looga qaban karaa waa inaad ku dadaashaan oo waxyaabihii hore oo asiga qaaska u ah soo xasuusaan si ay maskaxdiisu kusoomaa marka inuu fiicnaado shadow wejigiisa cid garan karta ilaa ay haddeer lama hayo waxaa keliyao la arkay waa katiinadiisa qoorta ugu xidhan taliyow sadoolada laga qaaday ninkan wejiyadiisa ma la dareemaya cideeda kale wejiyadiisao elabarka dhagan uu gudbay sia ku dhacda waa famil ahdi shadow haddaba yaa ldhaqaqaya gacmo kortaaga waa nidilaadi kale yaa tahday bukaankayga waay macnaha shilas gaari maskaxdiisa saddex jir camal ay noqotay marka wax walbu aan iska sheegaa waa bashaala laakiin nin fiican waay cunugyar camal waay dadna ma dhibaaya anigaa gurigaan keenay marka inaan daaweeyaan rabaa magacaaga ii sheeg bal fiir intays wax sheegaa sheegno jankin aa la dhaha magaciisa jankin ha jamjim jararam barasho wanaagsan jamjam jaaram jinjam jajamjam jam jambukaan waad ii keentay isbatore katiinkan halka laga soo gaday iyo meesha uu ku dambeeyo intaba ii soo ogow katiinadan oo tan anaa haya tanan idhah weliba gacanteeda ku jirta hadda keenaya jamjam jaraaram jamjammay adiga fiir hooshaada wada anagana hooshaynaa wadahaynaa ha isdhibin anaa daawee hous anaa danjasoo bax waxbaa sheegin cumri alla kuusoo kuusay jamjamdhigaysaadukaanka dahabka oo kaniisadda u dhow ayaad warbixintan igaga keenaysa adigana isdeji
oo maxaa sugisan ila marsha mudane gabdhaha dhan qoraxdaaday ka yaaban yihiin ayuumi ayaa khidmatoorka doonyoolo waa kan lexdaad idinka qaraabtay xaadudda o dhawey dowlo abo otara waxaan jabaya kor kuu sacbiya bwaani malag hadduu dhawaaqa miinaa i dhaga ma sax ciji ninka ciji maantay kuu dhammaatay anaa markhaati kaga waa kaa gardanyaano adiga inteed gelaysaa meel uu galay mal galgal ani waa soo kaadi adadi kaadi kaysa ord soo kaadina ordoo ku fasaxay adiga saaxiibee waa kaa yaabana ninkan hadduu waashi uu ku garanayn maxaa iskuu qorqoray maa faraha ka qaadid ilee kuma yaqaani astriyo baser ku dhahay maadaan jidka kaa mariwa haddaanan kaw kaa siinin ay ay dhalaan kaw ka sii wadada ka marweysahadda se yeela ii sheeg bal gabarta mugo aday kuu soo socotaa nasiibkaaya mugo naag ani io jeeda idinka se idin yeelaysa waay ninka libaaxa ahaa inuu sida laisku bedelo mid aan yeelaayo maahan aniga fiiriya idinka maskaxdiisa ayaan dib u soo baaraaya taas ayaa balan laygu ahay xaggiina loo soo socdaaye utegi doontaani sugaa la fiiri an waa la dhaafay adna waa lagu dhaaftay toore waa la tegay dumaashigeeday soo salaamaysa iska dhaafaakugu taagnaatay mgo agtaama lu soo soco mgo nasiibugu horeyso adiga ayaa ila kulantay maya ha aniga ayaa kula kulmay adiga wax xusuustaa mawa xusuustaa marka ugu horeyso eelaboorka ayaanaan adiga ku kulanay ha waxaa kaa loo sameeya eelaboorka aada cadoog oo diyaarada isdhaafayaan miyaa hoosii kuraa ha sugee markaas adiga aniga xabadka ayaa anigane xabadka ayaan ku saaray goorme iyadna dumaasha waa kawantaa sheeg shibdhaadi kalaj kadibna adiga saa ii qabatay mata ahaa anigaa ku tusaaye saa ii qabatay saan ayaad ii qabatay waa la shumi hooyaabe markaas waxaa rajinaa ishuud istaqfurla dami badanaa eedeeshan ismatid jalad ma imanaysaani biswa owon kuu sheegaaba aniga inaad sakajaamo tahaybo awoo markaatigaaw yaa waa ishumi rabtay o dhuuqi rabtay eede fiyo maaha malamiir qabayaa jinni naag jeclaa ku jiraa kan wax laga qabta waay jinolaad isku dhiwo magaaladaana lagu deeyaa inta fadhiiso jallaadtan ku keenaya meeshaada fadhiga ka kicinya er awowe jallaata buuran rabaya ay abo waa ku keena jallaata weyn dhalaaleenin oo dhammaahinnan ku keena laakiin ad meeshaan fadhiga ka kicin soo wada jallaatadiisa sraadio saacadan jinola yaa qaygjadow meeloo jira annaga ma naqan muduwaalaana way raadinaysaa saacan si uraadisa aan ka yaabo aan ka yaabo waryaaq adinka waxbaa qoslina gabdhaaba murugsiin ninka meeshaa geysan sheega dhibka jinolaad isku dhiho jalaataa lagu khalkhaaliya bannaanka looga soo tagaa jebigaa la bedelaa meel ayaad geysan waana ka soo tagteen nabadan adiga tigtoor maxaad ka samaysantaa ii sheeg rota bini aadan waa tahay mise xawiyaanaa tahaadi ogow ninkaas dii ay wax gaaraan maxkamadda ayaan aniga niila tirsana gabdhana keena gadaal ma jira inta mia ninka xaggan ka fiiraa mia awowe jalaatadii keeno awowe aawe ku aawe jaankii meeluu fadhiifiyey adiga ma fiican tahayna may aniga awo waxuu dhaa jalaata kuu keena intaa ka dhaqaaqin baahina waa haysaan adiga habeen saq dhexa waaye nakeen guriga aaday meel ma aaday aniga jalaatadaas wintaan sugaano awo waan sugaa intataa ka tegin oodha jaankii ila hadal xabeen awo beer ayuu kuu sheegay wax uu kugu maqayaha ma lahay ahay jaankii nakeen he ma been ii sheegay hay sharadaa la dhigta lama miirihii ma la soo heli magaaladan qof ku dhun ma la helaayo magaaladan qosan weyn qof dhun ma la helaa se waa kaa mee ninka ay waa yimid waa kan aha colo idinka ahino kub bade bade abo ninka sang maxaa iska wada ii sheegba ninka cayo kugu dhegay wuxuu ka wadaa dayuusaa dameera danyeera doofaara tahay weliba doofaar kee wada maqan doofaara doofaar kugu weynaa halaas dambas ii jimleey seebay jaankii adiga abo mar buu ku dhibaa ma ka aarsanaysad may goob tahay arrintaas ha adiga filmaad ma fadhiista miya tuuga atooraha mar walba isaga wuu dhibaa wuuna ka aarsadaa adigana ka aarsata ayaa loo baahanya ka aarsa marka adiga
وإنت كأرستاه هديبو ميقول يعني هاي أنا قبرسين معي ملوايسات هدو هذا رميا بس قلت عن سوقات متغنى ذي مع سوقات نشاك يا نو iska soo saar shintii qofka maanta dhilay hadii kale aniga biskooladan ugu caana maala ma fahantay farta taageeyay boosi hadii ka sii waayo oo abuufna dad farta aniga den ma ka saay bisarta abu ama kasama kasin lambarkaado ku soo qabta saaxiib weyna dhisha tole ayna ma tole ayna qadarina kunene raju mandiri pa yes tapanalu radevi pai birthday hundi timiri timiri One, two, three, ne, noka kangiri, naku ne, ne, raju matiri, fa, yes, ta, panalu, radiri, hai, kote, hundi, timiri, timiri. Oh, ya. Ah, shindire, shindire, shindire. Ah, saayho. Ah. Bartaba isu, bistaklu durama, wakubar ya. Bistaklu, ya, bartab, ka naftir kisu ka amr, ilu, hii, samana. Mana tibbaqti, ya, nasib, ya, nasib, ya, nasib, ya. Ku amr, hai, ku amr, say, liyela, ku amr, adika, wa, nifa, hai. Ya abu ora askir dal buluug aba ee dimanno ina ee sidoo marka ii raaxay dhaqsay kuna bullet kuni mukana yeratt kuni ii tanda nene sunta nafaka diga fariya tujura ani mu kujiri damanti neesina na heesi lugu tugsaaba kode wara bo majalis taga diga isbi an qad yen pilladi yettama tannati yen kurradi kutappa gunnadi aitikkula pudi chekkile tanakudi andi chekkile pai kempulu na santam andi yakkada yen cheyalo nilpanadi baagunnadi kodeyi kodori avaskati qatarata ku dhaqay dhacday sabartay u dhashay ay bas dhiman yar ma nasha ee daad ma samta mu tooga farxay wuxuu mugdi ya doon ku dhaqay kala kala prank suusay wakne wakne bacha nandi e papa he papa ap ap hasa check check meela tik tik dora kutu abu wanaag kasto interval ma jiro min ibsen oo bii malaha waa jira bii saabna fiiri jinool bistool bistool uga angali way tal talash bidi aw sunti lisu hay ma talo ma talo wa talo abu lakana magdara wa absa ana ku dara ma xagarta oo dara oo sibka qabta sukat aan kala aan ka hadis iga fakta kan been u sheegay dooli amala dis u kagan wa arkeed anaga sana abid saami awe intee ka baxdi awowe ya sharabo arabtina biya ugu dartana abitan ku darno wa dubmi hada dooli amala ku dhahay abbas qow wadaan ee meel joog ma laga weyno dayadiga Ankalanka.
मस्ती की मिली सदा मेरी जान कहाँ फंसा हो गई है अधिना दिन होए सुनो रमा ये मुश्किल कैसी हो गई है हमारी ऐसी तैसी लंबी ज़बान हो गई गूंगी बिन सुर ताली बजाए पूंगी हट हमारा डायनामाइट से उड़ाए स्टैचू ऑफ लिबर्टी इंडिया में बनाए बच्चा बन के हमारी बैंड बजाए डबल रोल की ये फिल्म बनाए माया माया इसकी माया ये अगर चाहे तो पल दिखाया या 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 देखो यारो आया मजा ताली मारो सिटी बजा चलो करे डिंग चिकाओ ए मस्ती की मिली सजा मेरी जान कहाँ फंसा हो गई है तकलीफ दिल होए walaal taleefan ee isbitaalka igaga soo diray waxna la ii sheegay isbitaalad yar qasa inuu dalbay ninka Robert la yiraahdo si uu indii u qaado la la waa inaan ka istaajina si aan indii loo geeyno Malaysia loo qaado لكن يا حنوسني كنا حنوسني كنا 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 اوكي عذرنا عمرك صبح بسكتي حلوه لخيبي ويا وارد وخصو خاله ور مسكين كان اقترك ايو راع اول موالين لكن هدو سيرنا والنا اسكدا ما حكرتا واشدي واشدي والله سامحه وين خلاك واي سانو خلنا مايس اوكي سيبا لكن شن جيبو بس انا كران ربا اسقو دن اكر اكدوته ورا سنكي يا هاي غيركي انت تدري موسيو هاد بالمو وري افرتك جاي ورا هاد طبق افرتك دوحه كتر يا باقي يا افرتك يا واحد كتر يا سامل يا اخي جنميت واحد ريبه ابو بادي ابو ها ابو بادي ها ايش كوكو لامينا لامينا تبر هاي تدواتنا لجوا ان كان جنميه او صاحبك ريبه سلام واحد كتر واحد كتر انا كتر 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 ها بقول كجي ertahay igarkii wax ma karo sido jinni ma tahay ma wax ma arkay maxaa waynu xan wax ma ahmiya soo degbe adi ma kale ha ana kale adiga ana isbaro baa ku bunay han ha ibanay he iskuhaaya sukkar dab misgili soo abdalla ha wa isgili baraa anna ma toosin ha ii wax ii kari way nasiib ka qabta shan uga dignaa oo heesay ha shan iga dig kudare wax ma karo kudar abu tadaw ka dig tadaw طلباتنا وكديا اي ماي قدر قدر وقدر ساعه دبن وريج ما شاء الله الارك يبارك لنا دنسنا هو وشدان صور راح يستا دقا دقا ابو ابو سيحمد هو يتر ما ساق بتاني وسو شي وسو شي دكتور محمد كوك كوك لا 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 ني حاضر خي مسو كان ابو يا وانكو سلام بنتو وانكا قال انت يا هدر بات كسو بيغنا هاي ari farxad la waay laakiin ogow hadaa imaad tahay bir guriga ma ka bixisid waa ku sheegaa dab aan la ila joogey oo horeen dhaqtarka ayaan ku geeyay si ugu soo fiistiyay okay alale awowe alale jinti ma gudahay hadaba awow koronto qabta muuta waana dil qanno ma sa qabtaa kanna yaa waay ma ka ma kan aniga mistaqaninne ninka jinti ala yiraahda kan hooga laba fiita kan ma xumaa ku doctorka keenay marka daawo ku haya jinti waxa haskiyan ku baro waan ku salaamay ee dabar abay waan ku salaamay saata ayo xogaa koronto qabta mugta waan u sheegay marqaati ka noqday adabya
ماشي محاك الدعوه هاي ابو عبراك الدعوه ماشي yarantida ayaan ila sugayaa adinka shidan halaal in kugu dhameeyo miya xasuusataa aniga ii sheeg waxaan ahay raaja aniga gacantooda ku jira haddana wareegtada adiga kugu tilada saamidaas war kumaad dhahayd adigu waxaan ahay cabsi cabsidaasoo adiga lagu soo diray sekin iyo saacadba salab iyo bilooyinba meeshaa doonta adigu ku dhumaanayso dunida laakiin waxaa igu balan meel walbood adiga aad gasho
inaan aniga ka soo saaro weliba ka soo saartan kii maani inaan gacanteeda kugu dilo magacayga hadii aan ku sheeg anigana waa shadow كان waxaa lagu tarjumay studio fantoch Mogadishu sasa warukadi kana mesh waye ninkan adu yahay ki hore ciidanka ay keenay ayuu ahaana ciidanka ninkan mid ah ayuu ahaa waan ogaa dibkan inuu dhacayo waye nana ciidankiisa ninkan waxay rabaan in ay soo diyaan ugu iska ilaaleeyo nana group dadka laga dilay aniga ma dilin shadow dan iyo shadow wuxuu yahay cid garan karta ma jirto meesha uu degan yahay isoobta uu ugaarsanaa nana ciidankiisa waxaan u maleynayaa cadaawo soo jireenay in ka dhaxaysay dadkaas sidaan u maleynayaa hadii ay tahay arinta ninka ku xiga waa ninka nana ninka walaalkaaga uu keenay marka adiga isdiji walaalkii igiraa isaga ayaa dilay adiga ugareen shadow inaad raadisid isku day qofku uu yahay ninkan arrimihiisa aniga xalinaya adiga isdiji marka shadow qoftan xaaladeed waa caadi soo ma gaari waan saaran karnaa haa masar bartaab adiga walwal isku dila mooyaane way fiicnaanaysaa naagtaada wiilkeyg shan bir ilaa afar bir unbaa u harjisaaaayo madaxadeega kubaad adiga maalinkaan umbiskooda la carrays hal maalin ina ay wad maba rabtidaaba adiga madaxadeega adiga ku haya ana imahay makeen wadaad waa wiilkeyga dhalashadiisa ii gudoon madaxaba walaalkay raja rama ugu talagalay waa kuu ogaa gabadhtii halahansan anigan u soo duceynayno walaalka gambaleelkayadi bidu islaada ama du waa ku baryaa adiga tartiib u soco isdeji mar hore waxaa u maleeyay si walaashaa iyo hooyadaa inay dhinteen laakiin hadda haddiid aragti eegoo nool maxaad u ooyay hadda iscel raja nana ilaa aan ka dilo aniga ma rabo ciddeeda inaan la kulmo sababto haddii aan la kulmo waxaa laga yaabaa ciddeeda in la ugaarsado markaas waxaan rabaa aniga nana meesha uu ku jiro wax walba haygu qaadato saacad walba hayga dhunto nanaa inaan soo arka aniga meel alla meesha ku jiraba maxay tahay nanaa ii seediga cadowtinimada ka dhexaysana midaasaan rabaa inaan ogaado doctorka seedigaa muu la yimid waa i kanaan kuu soo laabtana ma timid hawa kuu xiisaygl laakiin ow albaabka maxaa wuxuu raysanay sheeg yr ku nacyaar rabnawaxay sheegee maria hoy aniga ilaa malaysiya isoo bursahaysay nin foota miixa lagum sawiroo camala iska dhigto isbuubuubisay waryaa hoy burhaantaada ani waa arki moogtahay awowga lacadad haatana waryaa dadka hadda
maalintii hortood haddii aan ku burburiya xataa tusaale qaadalaada waa diga cabsalaada miya ii sheeg wariya haddii kale waa kukaamiya firiya abo waa kutooga si ii tunte maasadiya ilaa hadda xusuusan niixa oo dilkhileen buu soo ekaaday bes eedeb waayahe ilaa danteedii ka dhammaanaysa maaragta hadala furiya afkaad waxaa samaynaya laba tilaa kaa saare haddii kale waad ogtaha waa ku gaabeen inaa qoraya haddii arrintan si galgaceella adii gu filiso xabad shukulaataa ku siina haddii kale xabadan ku laqsiina kay ku ran adiga kala dalba bal ii sheegba shukulaatada leh iron abo laakiin haddii kheeqeeli maxay laakiin aniga agtaada biso edeb aan ka yeestay alla dabeecadaada maxaan barta aniga dabeecadaheega maxaa ka hadloohaysaa dadkaa lamala maqoorta isugu gelisay aniga ma adigaa qaadasoo socoraaheey hay janti korma timid waa ka janti waa ku salaama jirto waan kaa qaada madow hadda ka horna waa wada hadasheen gabadhan ee hadda anigaba waa ka saa madiri ditore ninkan maxaad halkan u keentay daawadii dibadda lagu bilaabo dalkaa lagu dhammaystiraa macnaheedu hor marka way kuu dhammaatay jentosoo mimanis ha waa ku imaana balan waa laakiin keligaa ma awoyigna hore cunsa wadaasa heer cuntaa moogta bye isbaare lix saac waday okay baanahay fine la finis fine ha cumriga allah ku soo gaawi fine baanahay fine finis lagu darana awow maseerka dhaafya nanac mugusiha afka gudansano daawadayaal sida aan wada ognahnayba hindiya waxay leedahay dabaaldegyo fara badan ha ahaadaan kuwa sanadlaha kuwa bilooyinka iyo kuwa isbuucyada intaba laakiin maanta barnaamijka idiin hayo waxaan uga hadli doonaa walaaltinimada xaggeeda maantana waa maalintii walaalnimada gabar weliba wiil walaalkeeda hadduu joogo amba uu nool yahay waxaa muhiima in ay gacanta ugu xirto uwaxa walaaltinimada gabar weliba oo walaalkeed maqan yahani waxaan ugu duceynayaa inay si degdega ay isku arkaan nagadaba markan adig dhegayso waxba hays calool xumayn sodow sodow jintu hoy waa kan jintu jintu waa bintu hooydeeda aniga baa hooyadee qoftaan binti baa ku salaamay maxay laqashuwalaalkeeda soo xasuusa sidaas ayay u oynaysaa bintu hadiyadan ku hayaa laakiin ugu horeyn waa inaana isku qabataa kadib aan ku siinaa adiga haddaad oyso walaalkaaga ma kuu soo noqonaya soo istaag istaag gabadheedi waxa lagu keenay bal arag adiga qofka soo istaag wuxuu kuu keenay horta waa lagu xishmeeya soo istaag indhaha isku qabo kadib aan adiyadi ku siinaa waa ku baryaano hadda indhahada kala fur fiyooraan walaaltinimadan gacantaada iga aradi ayagoo yaryar ayay walaalkeeda isweeyiin kadibna fiyooraha walaaltinima qof ay u xirtay weyse hay anigaaba walaalkeeda dhabta ahabe haddaad ii xirto shukulaatan ku siina mujidido haddii kale laakiin waa kuu garaacano ii xirata ii xir marka okay ii xir okay waata gacanteeda alay xal maanta laga bilaa walaalka runtaana adigana walaashayda runtaa waa faabe okay qor oh balfiin qoraanta nin walaalaad weynaysay oo walaal midkan kaaga fiixmeed haleed ii sheeg okay anaga waqtiga waa nagu dhammaaday dakhtarkaan aadinaa hooyo waa baxday okay wiilkeegi soo fariisa sheeh cabtida kuu keenay hadalkayga ma maqshaa sidigii anigu waxa u dul socdanaanaa ah waxay tahay haydarbad iyo wuxuu rabaa 2 oktoobar inuu qarax ka geysto ma fahmaysaa haddana taleefonka waa dhigaa babaya maxaad fiirinaysay uma toman jeriyan fiirsanay anigama been ha ii sheegin waxa halkan aad u timid ii sheeg
kuma fahmin macnaha hooy ii sheeg bal bisiga dheh laabtoobka maxaa ka baaraysay yaase ku soo dirsada adiga ad u shaqaysaa ii sheeg wax yar ka hor gabadheeda ayaa fiyooraha walaaltinimada gacantaada ku xirtay anigana hooya ayaad i tiri marka ii sheeg yaa ku soo dirsaday yaase ku shaqaysaa ii sheeg runta waxay tahay maxaa ku hadlaysaa hooya wariya ma bukaan ahaana gurigan usoo gashay mise tuuganima usoo gashay ii sheeg yaa ku soo diriyaa ku soo adeegsaday waridinka halkaa maxaa ka soo doontay ii sheega eda maxaa kugu dhaca adiga hooyo wiil adiga aad dhashay hadduu kaa dhumi dembiile ma naqan karaa ii sheeg maxaad ku hadlaysaa gabadhaydii wiilkaygii raaja miyaa tahay maxaa mar hore isugu kay sheegi weysa wiilkaygii hooyo adiga walaashaysay nafsadiina halis ay isugu gelin hooyo cadowgayga dartiis ayaan adigii idin kaga qariyay hadda waxaan rabaa hooyo naanaa yaranteeda wuxuu ii geystay ayaan rabaa hadda inaan ka cadgaysto wiilkaygii anigii walaashaa maalintii bumbada noogu soo duray doonto waan ku boodnay wiilkayga anigii inaa badbaadnay adiga maadan ogeyn markii uu dhintay aabbaha kadib wax naxariisay dadku waa ka weynay waxaan naciinbiday guriga walaalkay laakiin nasiib xumada igu dhacday wiilkaygiio waxaan tagay guriga walaalkay walaalkay meydkiisa ayaa meesha ayaan ku arkay walaalkay waxaan ogaaday inay annaga darteen loo dilay deedadaa markaa maagay inaan ka dhaadhacsiiyo arrintana waxay tiri iga bax guriga annigoo niyad jabsan ayaa meesha ka soo tagnaniyo walaashaa waxayna u maleeyaan inaa abtiga annaga aan dilno waxaynana yidhaahdeen aan isdhaafno toos ayayna noo gooyeen hadda ayaan ogaada arrintoo dhan maamiji waa kana wiilkaygi raaja muddo badan ayaa isla'ayn marka waa ku baryaa hadalkiisa dhegayso dumaasha adigoo caroonin waa ku baryaa dhegayso hadalkiisa eedo fumikan dhibaatada loo geysta waa la socotaa adiga abtigayga iyo aabbahayga intaba laakiin nimankii abtigayga dila aniga waxaan ka rabaa yay ahaayeen maxayse ka rabeen ii sheeg waa ku baryaa eedo adigaa la socda waxal yaakee aniga warkiin inan sheego waa ka cabsaa laakiin aad markii ku arki anigoo isdhiirigeli waa kuu sheegaa adoogaa sir astuugada kahaayo sirta astuugada kahaayene abtigaayaas u keeni abtigaana waxaas raba inas joornaalada ku daabaco tuugidii waa u imaadee sirtiina waa ka qaateen usna waa dileen intii us dilin kooras aniga taleefon ii soo diri markiis taleefonka ii soo diri sirtiyaas ii sheegi abtigaa markii sirta ii sheegay kadibna naftiis khatar inays ku jirto aasi ogeysiya abtigaa waa la dili abtigaa saasay sirta gacantiis uga baxday si wel bay ahaatoba gaashaanlaha iyo naanaha waxa balana god wel bay galeen inta ka soo saar inaan gacanteeda ku dilaaniga mujadid waa bakhawi sis ii ba'sooy dadka dhanna sigu ceebeey dalqadankiisaa bati aniga lacag maxaan kuu siiyey mataqaana adiga ninkan inaa u dhammaysid adigana weli waa kuu nool yahay marka aniga dhiig karma ay uridaysaa seebahay abbakhawi meel iga saar waa ku tuugaa hey ha degdegin adiga ee maxaan ku degdegi waaya aawe shaadhoogii oo walaalkaaga dilikan kalena dilikan kale waa xeri walaalkaaga maalintiis u gacan qaado sitan aad isfashilo kabaranhe waanu dhammaahaysaa ogaaw waa ku tuuga abbakhawi iga soo kabi adiga lacagta leh diib naanaha waxa uu tilmaamay asaa yaqaana hawshiisa u qabsanaayo ninkaa fowdoo ticiina
أنا كشخصنا إيش كده عادي. قرمه. تاريخ ده أنكو بلاني. 2 أكتوبر. شيك ووح كورون. بلين كينا. هذيك الفيلم الكينا قفل لقى مريبي دونه. وأما قشان ولا هذا كيجا. هذيك بحاسواد ليه ذا هاي. حاس كأني أور أي كول ليه ذا هاي. إذا يعون كيدا. هل مرة يان بابينا عنا. شيك شيك حاجة ما تقولي سنة قرحة كسر ميسان يشيك نفسه يشيك وكدولا يا هديك لك يشيك يشيك جورجي يانكو يروري يشيك جورجي ما كان وعد درست هذه حال كان نين عندت كاسة تعراء كرنا نين كان وين نين كان إن هديش دارة تاتيك مسك على هذا ما هدي جزيت إقرا الله وطري نعرف أيوك دي متكان وياي أبو بليل سو هذا والله كيف سويا في برتاب هاي أي ولا عمل أتمو هاي هم كله سام أتمو هذاك محق ونساء أنا محاسة ما كره أي شيء به ممكن قاشان لا وحسوسي أمر أنا صحول بس ما تيجي تحركس يا كيلك أبي هذا نه نوارن تعب تبن ملين أيان هاي أبو هذا كره لكن حوضة هوش لبها تنتهي لكن فرصة ده أنكو قادة فرصة مركين كو قادة واكبها أبو هذا كان هوش هذا ساسي كو قفلي Gordo ayu zirk sobra ya. Atis ilale ya bario. Okay, okay. Silale. ياوي ما سقط خوف قال هاد لوسيد سفي عنا كل صلاة واحد أي شرف لي هذا نفتي سلعكوا كذي واحد يقول بنا ما أنت ملو دوت تبتين وكذي واحد ضحك كم بنين يا تايا تورت رجول رام سلامت وانك ادو كدلنا شادو شادو يا وي هاجر رغرام ويلك رغرام نانا اي جتاي اديك حنونك اديك شتين ودل او كليا وانا كدليا اوراتي
tali gaashaanlaha waalidiin yaa inkeena soo gaarayo wuxuu sheegayaa in gaashaanlaha lagu dhex maray meesha feestada lagu dhigay askartan waxay ku jiraan baadigooaygleehda maarka waa la dili dhafa la dile maxaa inta keenay kaskiisa ani waxaan kuu sheegay horta ninkaasdhafdalle wey wariyaa idinka ma arkaa ninka markii la dilaay ana arki ana arki oo sheega maxaa rabteen ii sheega taliye waxayn arki as ninkaan arki sheeg wariyaa ma arki beetish ma usna waa arki ninge ma arki asna maxaa ani waa arki laakiin ninasu okay haa see wey siduu okay ii sheega sug anaa kuu sheegaye ninasu okay oo dheere indhihiisa waa buurbuurnay akana mindhiyaas ku wati dabaal camala subuubay usdhan haa waxaan oo kot laakiin halow halow dhahaa ninka ula hadlaya magaciisu maqasheen shadow shadow sida hadlaysa wey shadow shadow nigla hadlay shadow ma halka hoy nana waxaan la yaabanaa ninkan shadow la dhahayo dhinacna aras dadkaa ka jafo dhinacna waxaas ka jafi ninkii gashaan laha ahay ilaa hadda ma aqaan yani aniga buma fahmi ilaa hadda laakiin waxaa macquul ah ninkaas intaas ka yimid horta waxay raisul aniga markaa maskaxdii dib ugu noqday waa cunugii la duraan wiilkiisa waaye operationki mataqaana magaciisa waxa uu ahaa shadow waana wiilkii yaraa oo naga baxsan jiray asigana tirkiisa waay ha asaga waay asaga waay waa inaan hadda raadinaa sababtoo ah markaa naabihiisa dilayna gacanteena ayuu ka baxsaday waa inaan hadda sida uu dhaqsiyaha baan soo qabanaa war annaga gaashaanlaha hadii la dilay xataa kama aamusayna askarta ay baari waayaan alaaba sharci ayaan ka qaadaynaa cid kalama dilin jaantiga anaga noo jooga ayaa dila gaashaanlaha aniga midaas ayaa soo ogaaday raja ah ha waa wiilkaygi raja aniga ilaa hadda kuma fahmin inaad dugata soo maratid anigaa kaaga sheegay raja aniga iga raali noqo aad ayaan uga xumahay uma malaynayni noloshaad inaa dhibkaas oo dhan aad soo marta adiga marka iga raali noqo waa ku baryayaa ilaa aan mowqifkii ka gaaray aniga arrintan inay cid ogaato ma rabo jaanti micnaha raaja ayaan ka wadaa doktoorka asaga wuu kuu jeeday adiga markaad gaashaanlaha dilaysay haddii uu booliisku u sheegay ka waran hee saasoo maho wejigiisa miskiina looma leehay dilaaya isku soo baxay gaashaanlaha dilkiisa qofkii arkay ama qofkii qof ugu shakisan fadlan waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan inagu imaadaan gurigayga waxaa ballan igu ah qofkii sheegay ninkaas dileega kaamirada abo waa ku salaamay abo wasiir aniga nin fiican aan ahay ninka dilay ana haya waa kasaa gurigaygaas jooga ha nin khatar eh waaye abo waa la qabahaa ninkaas laakiin anigu madaxeygaan ku dhaartay been muku sheegay ma ula jirin laakiin asiga gurigaygaas joogaa waa imaahe ama dil ama kabi ama iska dhaaf ani laakiin lacagteyda leh tartiib iisi abo waa ku tuuga abaalmarinta inaad gurigiisa igu tilmaamto wixii hadiida oo markaas siiyana qaasatan adigan ku siinaa ee waa ku barya awooy gurigiisa gee soo baxna keen wixii hadiida dhan oo i siiya adi qaado abaamarin runaanti anigoo dayacan magaalada meelaan ka gala aan la ahay adigaa isoo aruursaday waxaan u baahda dhan adigaa isiiya moogtahay awoo fiicanaa tahay marka abaalkada abaalmarinta la siiyo inaan ku gudu waa moogtaa adiga qof fiicanaad tahay adiga aniga waa gaasho ka aleemaha wadnahayga waa dhaqdhaqaa ku haya jecelka a io qabtigaa ku dhehe i love you igaarkay deesada leh halisiiyo adiga xilligan oo kaleo fikir haddaa tira waxyaaba fara badanaan ka hallaabaa fikirin runtaa waay fikir dhan ma la raba abuu aniga waxaan ka fikirooyaa bis adiga nin fiicanaad tahay bariiska cun ay siiga shido jiifo kaali laakiin gaashaanlaha maxaa u kabisa ma ii sheegaya kabiska ma rabta adiga mase beesada rabtaa bal ii kala sheeg abuu kabiska adle kabi dadka beesada aan isii waa jahi jahi maskiin aan ahay
Raja, aniga wasiirka arrimaha dibadda wiilkiisa ayaa laygu dari rabaa. Kadibna markii adiga maxaa dhacay? Iska guursano. Guurkayga maxaa adiga dhib ma kugu haya miya? Marba haddii adiga lagu guursana waa inaan ku farxo. Anigaaba waxaan ahayn iska dhaadhiciyey. Aniga waa inaan ogolaadaa waalidiinteeda meesha ii wadaan. Diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Ii sheegno dashoodka dhaaf. ninkan waa gaashaanle. Gaashaanle abaahda maxamed wuxuu leeyahay TV warkii isaga raba uu ku deysanayaa. Ninkaasna wuxuu ka naxay haba yaraatee majid. TV-giisa wuxuu rabaa international in laga dhigo. Hordhow ayuu soo deganayaa. Jeego wasiirtinimo ayuu rabaa. Waxaan staff laga dhigayaa adiga seediga sidaad la soco. Wasiirka. Ii jooji, ii jooji. Joogsa? Dib badanaa.
hawshan san faraha ula galaan ku dhaan nidaam stuufan noqday waa jajabanay kolkayga meel ii fiyow malaha masaajatariyan raysaha halkan qanjaha weynle maya kii kuu masaajaynayay bangigu lacagu doonta moyte marka hadda anaa joogo maxaad masaajiga badan ma rabtaa anaa joogo badan kaale meelaad masaajatari tahay waa isku kaa dhiiba wiilkeega weli ma guursanan dadka masaakiimiinta goor mari inay aroosaan mugaasaan wiilkeega u guuraha aba aba hajalaa lagu soo dhiibo filin cusub baa fiirsaa lagu dhahay yaa cumarigannaan filin ku fiirsaa ma waara maya waxtarka adiga oo dadka u qabatayaa ku jiraa leh waxtarka uu leeyahay aan fiiri waxtarka la sheegaayo iyo wax le dadkan waa nawaaleen yaayaa xitaa masaana haddana wasiirka xaggaas yahuud anigu baanaa sheegin yaryaryo waxa uu tagaa gabdhaha yar hallo haye mudan wasiir ma aragta cajala waxaan xitaa waa been ayaa tahay waa waxa jira anaga waan ognahay wax walba wala soo fiiri walaalow yaa tahay isku kay sheeg horta hore aniga maxaad saani u fadeexaysana ceebteeda xaad ku fashaa waa gaashaan laha oo sisi telefishinka furtay kan waa hordhac ayaa cajalada anaga ahaayeen soo deeyaa hadda bal ii sheeg mise waad iga garbaxda waa kaa garbax waa kaa garbax xaflad baa kuu dhigaa bes okay xaflada ii dhig marka waa kuu dhigaa mar walba rakaato i garshaa balaaya ku dhac haya diyaar iga tahay bese waan ogaa aniga gabadhaan maalin maalmaha kamida in guriga wasiirka laga guurinayo waayo si kalgacel ayaama ku soo koriyay soo maaha telefishin ugu yaa kanaalka aftaran gabadha fiiri gabadha niyo caadi maa wiila gabar wax ugu baaqay gabadha u baaqay walee walaxaa sarag leh xadii xuqay ninka gaashaan laha dil marweyno adi ana haayaa yaa ana haayaa admaa soo dirsaday iisha aan ku xuqana marka xadii xuqay gaashaan laha anigaa dil yaa yar inta kaloo dhimana saaxiibkeega ku dhammaystiraa ku xuqay ay xuqay wiilkaa maxaas qabtaa ii sheegde wiilkeega injineer waay software waa galagabeeyey wax walbuu sameeha kaale ciddan waxyar waa ma taqaana fumilkaad inay kugu hor ceebayaano minali cebay imini kale xaa gala hortood iyo sheegba xaa ka galay maano horta fiirso kadib adoo sugan wax walba ogaahe waxbay waswaas ku gelin gabadheeda kugu maqayaamaayo waa gabar nadiife anigaa kaahu baan ku dhahay waa arkaa inay nadiif tahay ciddadee saaxiib haddaa malahan waxbaa qusnin dadkana dhan beenay kuu sheegeen gabadha ma dhihino saaxiib malaha iyadoo la gursaninaba saaxiib leedaha u jeedaaba sida noqod su-aalka dhan horta warkaan ku siiyo gabadha oo wiilkaada guursanaba hadda ka hor qolanku ku imaanaya iyada wayn ma duubeen weliba jaceyl saa'id aan isku qabnaaniya iyada kadibay naga faa'iidaysteeno hadda gabadha adan waa ka tulisana jaceylka dhan waan ka bax mogtaha aday rabaan inay rakaato ku geystaan filinkan oo dhan adna ma rakaato kalaad rabtaan inaad gelisa ii sheeg horta gaashaanlaha waa ku daayay laakiin ninka t v gana iska lahaa nool weli oo weliba sinkanbu ku raacaysano ay ka warranhayan madnooliya kaas waqti fiicanaad ii sheegtaba inaan ka howlgalaa kan warya halkan hala jociyo kaw io kurtub uu keeya maxaa tiri adigoo wasiir ema dadka alaqabii dhahaysahay cashib dheh ninkii qalad gala qaladkiisa waa lagu qabanayaa waana lagu qaadi doonaa ee ninkan qalad weynu gale kawkasi dil waa dilayna balan waa taas hal haddii aan dilay haddii aan laba dilay ciqaabtasa iska meesha leemahal halka milyan ninkaa odaga gacanta ka saar sheekada hal milyan waa ka tagtee toban milyanee maraysa anaa siwaad la juciyaa waa la juciyaa abu waa ka cabsanan t v-giisa wuxuu rabaa inuu lambarwan noqdo anna waa liigu balmiyay xaflada loo dhigi rabo maya meeshaas dadka ku badan fashiwa laguma dili karin kaan shib dhaha lagu yidhi anaa ra'yi ku haaye
wasiirka kulan xasaasi ayuu leeyahay qofaan ee dhikaar wadan leh inaad soo diisay maahan ogaada wasiirkeena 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 ayaa xataa lisbaarwe xaa ka dhacay maaha ee sheegba lakshmee baaritaana socda dhaqdhaqaaqa badan jooji haddii kale waa baxraan jaro wasiir waxbaa ka cabsan adiga waxbaa ka cabsan leeda fiir waa la isdaba gedinayaa ee tartiib ha dhaqdhaqaaqan adaa baxad gashid annagoo ku jira waa ii dhammaatee adiga cabsida iska daa anigaa kula socodsee waay isdeji darawji aray kusala mudane cidaa baaritaanka maahan ka socda ii sheegba waxaan xalo bara cidwaa amar laygu soo sii gaariya xataa inaan baaro gaariyaga la baara hadday xaq dara waa taas waa amar madax sarad ka yimid waan ku qasbana hoosha inaan qabano jeel wasiir filimadan maxay tahay deg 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 gaariyaga deg ku qayli nimanka ku qayli gal okay waa gali kartaa wasiir dowlaha maa la baara awrkiisa maa la baara hadana xog ugu qayli nimanka jeelo wasiir iska dhaf buskudkay soo raaceen ay soo uriyeen anaga geesaan uga dhumanana baawurka la baaro soo dhawo meesha ana u yar ana u weyn ha soo gal ad soo dhawo ha soo gal ebo mudane wasiir waa mahadsan tahay maadaama xafladan ay dhigta adi maxaan kugu dhigi waaya telefishinkaaga walaxaan la arkan dadka tusaa khatar waay waa laga dambeeya markaana waa la dhacay telefishinkaaga international ina iga dhigtidaan rabaa maxaa jira waa noqone anaa ku gaarsiiya ka baqin an layla soo xariir laakiin mugaa jirtaa murug James qabsa ee dhikaarkaaga suufi kuwa heri madino kuwanaana ana ugu darakan mudanayaal mar weyn kanaalkan c b waa ka helay micnihiisa maxaa waa mataqaaniin noocay noo been marka ninkan waa badrooniga oo kanaalkan waxaan rabaa aniga inaan cerka u qaado sara mari ha soo dhawaaw soo dhawaaw waa dallacyaa iyo runtaada iyo waxaad ahaan jirta intaba waan hayaahe igu soo waar adna yaa ii aheed kinyaw nyaw kinyaw nyaw ah kinger nyaw kii ninkii ninkii kale shiniishka dhigaacay kamoshkeshe shaadowishaha kinta
يا وياه شمشم كذا عبي سكوت نينك جيمس أو مارين كايا واحد حريني أدركي سي ألبتي سواح قاتم لي قان إلا هذا جيمس إنه ماري تاوليا شمشم كالوليا كالوليا بلين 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 أبو نينك واسو صعدة يا عبي عبي تسكلا سيبي مسودواتي يا ها سوق السيف عن واب اللوب بحنا إلى سوق إيشي ورفير محيقو هاي ستان إيشيك بعدك ورلي بكو سوري حوي إيشيك تيوه وركو سوري حوي حمان تسكلا أنا ملوش إيه مساشاد وعري لسان قلنا واحد ربطات شيئ إيسان لكن قاعد يريه وحول بكو فانسينا أريه هاي نيكا سيفي عن واح وفهانسي سيبي كانان ليه هلي وحول بنا وافر فرايها أنا وعيبتي لي إبرايدين فراه لقنا هكا أعابه مقارن قوتها لادنا الوصوغة أبو وزير أضيع أضيع أه قامت اسمتك هدى هذه متي النية وذيك هذه متي قالي نيك من الحلالي مردو ولا سكورة براو براو أهي هذا كو حيكتي بيسي دي سي بيسي واكو رفا يا تهت إيشك به محاربتا شادو شادو حتى أدور تيشيك به ها ها ما حسنين بسنين راجع الرام راجع الرام ويكي سنين أدي بسنة تنبيه لا تدروشو أنا قابا هي يديشي كتب وكسو كتبتي وواحد ديشي أنا قابتكي كتب العدي منك يويدل واحد ودي بتنكي لي رادنا نا أبو أبتوغا أنا قابا كدلك سنة هي ترباط عديكي نانينا مشي كسامي ربطان نعم مين المغرد موتين تاس نياتي هاي وريع هوي أضوغا ماركيس فكفكت بذي عدين تاس أبتغا وديبي لما ضوغا ولا كبي أنا داي على كبي نانا أنا داي أذيغا نفتر كاغا ماندا ميل يالا بعدك أضوغا وابد انتي أبتغا نكي نول لقا نصراوا وريع عني وحول بوا سميها لكن أذيغا أمتا هتوغن أشودنا نقولاي. أسمعت أنك أبو شادو واي. هدي ممكن إنه هو يا ركان. يا هدي لنا نقولاي هدي. وادي لا. هدي. بعد ما يسوق بكي وزير تلفون أودري. هلو. هاي لكشمي. يا. أنا جهوش. ملايا. أنا أغاني إيش بده. سأقول عليه ولا شيء هام كده. يا لكشمي يا رتا إيش؟ يا. يا دروس ما هو. هلو. لمبركة أدو علي. فضلا وغلدني هي إسكهو باللمبركة. أوكي. يقطك. ماذا قلت برتي؟ هي محاضرة وسام. أبو كاله كاله. استياري. راجع ليش؟ أوكي. راجع. وركا كودن. أبو فيري.
أنا قال لا عتير يعني ربع أنا جوري مقصود تسنون نمكي تلفنا أدري وحصير نمبر كأسود درت وأخل دنيا وصل إلى هو عادة ما كان بس ده ده سوى كتوجا صوب حديث نمشي دورا صوت الكل جس كديبة محيطه هيك بعدي دلك يا قريب بسيء ورد أنا حكمك هو ضمري لنا يا ودارن تيسون صوت نفر بدر عن كام غضي أبو أنا قاعد بقول شيء وشيلين كل اللي قبل عن كذا عدي لي سين أنا قشين عمل عن دتك وشوكا ميسيه مسوا وشوكا بس عن كذا دكان كلا أبو وحكي لما عيد ما لا بد أن نها تورك يا قد كله شيء يا لا بدي. ويجي كان واكشي حيس وسيج بكت قدوتي نربع باسا كريد ما وعي أركي وحين آياتنا هدا قطسة. تلي وأسكري مرة بشادو دبقلك كهاي مركو حن كارب الشادو مشان فارق. إن أمر يبصي إن تور كرو كم كسي كرو تلي وكبريا. أوكي. وعي ما شاء الله. نحسه المهم يا أنت مفوت ذن كمرين ليه ميح. ها ماما. وما صنته يا زعم هاي جوسا ماذا نانا أقول حاس كيسة يقبل يسوي نولي ولم اسم طار عربي نندله قبل ده يوقع بعض مركب كل ود مسكت له أديك حتى واحد سمين نسأل الله أنا كأي واحد سمين هيا أوكي مولانا لا يا بارتان هذا الغايا إيه داو وريا هاي هذا رباد إن المشين كفلنا لبتينا أقنا إنه شيء ماي ما هو جانيك يا كل الصعدة وريا يا كل الجري يشك أنا كل هلا وريا عدنا وعدنا ما هاني خوف كل الصعدة إنه شيء خوف كل الصعدة وريا جروا يا ترى إنك يوم جروا باي كل الغايا جروا باينا مرة رأي يودم تماما نولب سؤالك ما هو نودم أنا ونوليا شيك وريا kashalla ayameedki sidoo tagi asagaan ay sheego harbo kashalla inoo been sheego ma dhici karto maana kashalla markuu intii kadib aybtiisa ayaan soo gaartay waxaan la soo xaqiijiyay asigii dad far badan inay gacsaar lahayn nana oo ina la shaqeyn jireen shaaduna saartartii inuu ku dilay laga yaaba arima shaadu wax ma ka ogaatay may wali kama ogaan waxba shaadu filkiis markaan gacanta ku dhigi wax badan ayaan aniga ogaaday shaadu inuu wajiyo badan isticmaalo inuu wadmo badan tago إنه ضد بدن دلي هل أرين أجرت؟ أو محيط هالطريق شادو أضع توقف ننكو شادو أذيكا هاي الهوشات أذيكي خمان لهت أسيق أياكو خمانوي وإنتاس وحنكالو أغاني شادو إنات أذيكي إسحكتين أولي بقات آد اسكو قدوذيهن مركان وحا تارقت كوة ننك قرولي را شادو مشهد كدلت انا تخبت يا مهم كوا طلي هاي انا قوشي دو ايدا ماتم بحكران وابحكرتا وابحكرتا ما جنب مضو واحن كودينا نكرا من الله يطار قدو ايه محصو ميكرنا مركا انا قو قبنينا سيداس اقور تيكرنا بلنكا نوشيك هرتو كورتا جدا سهل ماهن وحلو باهايا انا تعقل استعماشو محايا الخوفك انت تحبت كدلت أغلى أيال ودلا شادون إن سهل ماهن وانن أتأذك بس كحدو استعمالوك لأن استعمال أيال وباهية أي استعمال مدنة أوه أي مدنة هاكنا أي مدنة هاكنا آه أوكي واحد يوم كدار أنت هكاع بسنة تاس أوكي أنا كليها وش كله أوكي ميا أوكي وايدا براو لكني كوفنا حتى هذا أبام متخصص جوايا هاي مع السلامة وحلي وكون الله بدن الشد واركين ولا الشد مركو تليك فيسد كتير سما دار كذيك ما ها ذنك ما عشيني ميا ما عشين سنة ما عشين سنة كوف الداء إلى طب كانس بسيب يلي شورا ها أنت سكبع نفتر كيس الشد ها بحقت ما ذا يبغى تجلس نوع دام هم أركنوا عليه مارتن أبغى إسرع على كنا كوفي وتع صباح لوا وريا ديمو يدقيس نيكي ولي سيدا سيوم قالوا دوغ دح وريك سنه انفورميشن هذا تكيشن الى سوت سعدي انا غير ارمي كلامكم مشغول سنه اوكي اما انت قال
گیا وہ مر گیا ہاں بزنس مین سب بھول گیا میرے نشے میں ڈوب گیا ارے کنٹری مین کی بج گئی بینڈ تمبورا بجایا آن بس اسٹینڈ ڈارلنگ کہہ کر پکڑا ہینڈ پک گیا وہ سیکنڈ ہینڈ او مائی گاڈ او مائی گاڈ فینس پرے چاروں اور ویئر از مائی باڈی سيد أنا يبدأ بالسمات بوليس والله يسي إيه شيء هذا كله هذا اللعبة يا بوليس كنيك ميد ذيك الصوت هذا وكوف بادي متغنى أنا يدي واحد الناس كشغل لا صعت أص هذا هو كلو أنا أنفع عادي ما تهني لباحة تفير ما حد قوتها وحد قوت إيش أنا يكون قفوت حتى لعبت تدون تلك كره واحد كعب أنا الشقة أنا أصحابكم مصمين واحد الشقة وقت كان قبل شقة واحد شيء نانا كلا ده يا كوا حريرنا عركات قلة يوم كنا عركة وين كنا غنى أبا نانا صوتي بدك من مغنا سيدك كم كوي مانا واي مانا ما ده هو إيمانا فير ها إفون كان نخب له العالم كوا كصوع هوري نخب كده يوم كنا أنا هو شاد أنت دي منو ده ما يسترى وشغال يسون ده أبا لبحته هجا منك مكوي منه سكلا إلا هو يعمل كده مكان أيه
عدق يا شادو كأ هوش أنت نما أساقو لما استراي وحن سوغان وفأذيو كحيقين وياه أسقى يا هوش هذا قبنا يا هاي ما حكوا بدعي راجا نانا ديار دمان تسوعك ديقنسو أيو سيق سيري وأنا حساب هير ما انت لسما يا سيق إيران تدوح والدين تدو قيستي يعني قوحو إيكيس وينا كأرسلا وينا ندلها هاي ساحب هاي ما معانكي كوسا ما يسمي أدعوني سايشك ان هويده انوي من وين مشان محكو كان مركيشك ام كودينا هويده روانينا لكم اديك بستورات وجعشه انا فيلاها ها سيف يعني وجعل دتك انها دشين وجعشه انا قام يندي لمركاني واحد دشي شكيرة دشي ولالك ساد دشي روب دا دشي حتى ان شاء الله اسكري اها اديك ادلي اوكي مبين ما شيخ هذا الوريه دتك صوبته ودشيشك مرك انا ما حكو كدعي ولالك دلاء ماها نيكان ولالك اغا ماهن ايوا شادو وانا دلاء ادوين عيارت هذا هل كان ايكونا مات كعنتي اذا كنت جتاه نانا اين دلو نفتو كهر عدي قورس تاي كرتا بيراتي مجرتو موريا صدقاء جميل شادو جاندي محسمين اصار ولال استد جاندي ايدي بس بورك سكيدا جاندي شادو بره اوكي استنى جنب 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 والله ما اسمعني سيدي الله غفر يا ولا جنب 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 ولا misoo ay adaa ka saacad u sii deesay naam had ku hadlaysanaayo maana bin kursheegay hooy aniga wax walba ogahay bindu hooy sas ma hoosmeen isa aniga waa u jeeda hooy markay midid u dhibay soo hay dhigayso maxaa soo sameysaa adiga ii sheeg ii sheeg adan kula hadlayaa ma hita qiyaamadaas sababto ah waa walaalka raja hooy ma had ku hadlaysa waa run wiilkayga shaadhuug aad raadinaysid waa wiilkayga walaalkay wiilkayga wax dambiye uu sameeyay ma jirto waa run raggii aabbihiis dilay ayuu dhammaynayaa cid ka hor istaagi kartana ma jirto taas taliye shadow khayaanadu ku adeeganaya annaga xanoo diidan annaga waan fikirnaa siday iyaga magaalada u qasayaan annagu ma qasi karno maxkamada diyaan geeyo wadiisay ku laabanaya waa la dambaynayaa cil badanaa اسمه تورمي مغشا اسمه تورمي مغشا هاتلي وزيرك شركو هلكان كو قبلها هو كان صلي وحونو كو قبنايا بانغالور وحونو كو اديا شنت قلب نمو وحا لغا ربا امانك سينا ادق واي تري انا دي وقتها وزير كينا قبل كيسه وا هلكان حتى انا تاجرين عد كلو تاجرين اسمع جلتو وزير كينا وزير كينا وزير كينا وزير كينا تلي وزير كان شرقولو ولا ماشي انا هدوديب كدع مدده بتباداي وما يدد بتباداي طب نسيب تريد ان اركا ما طول ولا اكتوبر قدمنا لما اكتوبر وما انت اي قصدين اني قال لازم اخص معنا المجله ده وحنا معقول اني هدر بقرا احسن منها يعني كده هغلك Thank you.
walwalka igu beeray waa adiga haddaynu kuu dhammaatay wacliyo wuu dhintay xaarankii igili xabadka baralkay ilaa ay xadd waa dadaalay shanta xabadoodna waa ka saaray wixii dhimanna ilaahay tala saarta maya maya ma dhici karto walaalkayga muxuu galabsaday anaga markaa yidhideen aabba ayaa nagala dilay anagana waan iswarin ninka oo keliya garabkaysii waa asaga muxuu galabsaday aniga xaggeeyay ka timid nasiib xumadan walaal marinkayga bas miyaha miiga tagaaoo kaa yarisow naanaa u imaaday waxbaa ka cabsina anaa kula kulansiinayo mar dhowaad na kulmaysaan anigii waxaan rabaa sidii degin aan ula kulmo walaal raja naanaa hooyada ayuu afduubtay qofka beryaha nagu taagnaa oona dhibay hooyadiisa waaye macnaheega shaado ninka saaxiibkayga ahaa ayaa kharash badan igu bixiyey laakiin waxaa dilay shaadow ee ma laga yaabaa ninkaas shaadow ladhahayo inuu inta imaada asagana mas ma laga yaabo intaan duqdaan haysanno waan hubaa inuu imaanaya way fiican tahay laakiin meeshaan qaraxaada ayaan sugoyaa waxaa rabaa qaraxa halkan aad ka dhigta ma aragtay in laysku baaboo bur iyo biilo kala baxo haddaba iska fiiri baroobada abo iska fiiri he ilaa fool ku taala baroobadee la joogaa kanka waa weyn waa kana abo waa lagu diyaariya marka rimuudkan rabso wasiirka markii misawiridiisa meesha la dhigo boorsadaa gadaasheeda la dhigaa hal kilomitra banaanka ka istaagaysa rimuudkaana taabaysa wasiirka bam beella waay be ka camalkii raadinaya waay haddaa dadka dhan baabi'inaa waxaan rabaa aniga wasiir guddoomiye xildhibaan wax walba inaan ka sareeyo oo aniga aan naqdo ra-iisul wasaaraha dalka indiya dadka dhan ee iga dambeeyaan riyadaada marnaba kuuma rumoobayso wiilkaygayaana taas ka hortaa abo libax aan ku sheegaya waa kana ani booliska iga badbaadi oo booliska dhan dhammeeyey waa kana aan ku iri ma ku dhin hortaada istaagan yahay guruhu wax walba wuu ii sheegay waxaan rabaa inaad nala shaqayso khayaana siiyay jirin dabo dhilif haddii aad u baahan tahay eeyaha ayaa la kusadaa aniga waxaan ahay libaax dadka ayaan ugarsadaa la socotaas hay kama xaskaad loo yaas haddii aad rabto tijaabo haddan iyo tijaabaraalkii ninkan nin karti leh waa waa hubaa shaadhow beddelkiisa kanaan ogilahaan ku dhahay sababtoo ah shaadhow waana waawi qof aragtina maleh laakiin annaga hadda shaadhow cusub ah haysanaa maho ninkan waa ka huba abu macaan psychologist waa ku salaami abu tug adi noocaaga oo kale aan weligeyga ma arkin filin talen ku arkaya mogtay adiga adiqanyaway waa shaadho hooyadiis ma taqaana miyaada ya shaadho hooyadiis ah shoofin algugu qaada dhe ani meeshaa maxamed joogaa marka may buubisiino abo waa iska baxay adiga shaadho aqoon mayaad u leedahay ha shaadho aqoon aan leeyahay inas khaylas jecel yahay shukulaatana ma jecla roseeta maba arki karab ya ilaa uu shaadho au ka imaada adiga meeshaan ayaad joogaysa waa jooga ilaa meedkiisa laga qaarintaan joogaa
وجي جنبر يا اترتي ما وضعت او قصاني صاحب كزمي كان وريادي طالع نك وقت قاناي شاك عيارت انت نك ديس نك هدا تخانو شاك واقو الشاكي مسكع دا غبر مقلعي مياد نك واعماها محيكو قطالة جاكا دان ايبوت كان ايوحان دان لبس كان مجرى يانكو دا يابوك بيقوت كاقا بيكو قصو قلي ركور بتريدك انا ما تعمل هوا ديني شادو هان كاروا اي شاك واكو شاقي ابو درس دليل ام بكسي دبا المحاكا ديقاي درس دليل ام بكسي اب شادو حالا هوسان عن هوسانا لي كان هوسانا سلي اي داد كدام درس دليل ام بكسي دمين محاكا ديقاي درس دليل ام بكسي دمين محاكا ديقاي واش ابو هرداي هاي سا ابو سرير مخبتينو لكن ولا الهامس لما انت سفعني دقيستا شادو هويدي سنتان هايو وحان هو انو هلكان ايمان هايو ايه هلا لسعوضو وريالا هكذا يدوم صوت عنك وصوت عنك يجي دفاع صوت صعدة صوت صعدة بركة بل الله اني قولي دي صوت الباب كنا صحر نو صحر الباب ابو شادو ماي مالي شبده معانو بيخ يو بو نلقى ما دم مس انا دبكي دربح لي قدام مس منك يا عماد كيف هيك شادو هاي متقان دو دقنه شادو يلا شادو ملك سس جوغا شادو هوس لي واي هوس كاين عمل اسمه دابا سعود ويديغا ما عرفت هذيك وا جوغا انت سس جوغا سان جابيك مركزو اموسن يا هو اوغا عند دس نظر دبو يا عرق لي هذه شادو المية وريا وريا هرتي ريمو هقبلي شادو كان شادو وان هيلي شادو ويلك هذا شادو ها
halkii loo badnaa ayaan u diray. Waxaa midkii la dilay wiilkayga maaha, ee wiilkayga waa kan, waana midka adiga rabo inuu. Indhahaaga fur baan ku leeyahay. aniga aabe horteeda ayaa ku dishay, laakiin adiga waxaan kugu kalifay walaalkaadi ka yarna gacantaada ku disho. sidan ku cafiya yaraanteeda ilaa hadda inaan ku dilo ayaan ku fikiray. Xoraya xunka You can touch, but you can't touch. You can touch, but you can't touch.